بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا ديال و ايرو تي في يا برنامج كيني عم بحي ارليا مانتا. برنامج كارليا مانتا وحن كسو قادون دونا حبين ان او مقع درني اسمان لافك سياسات اي كتاغن سومالي لان اسمان لافك سي يوحا او سببتا حالك او كوة جعنية هاي ايانو قادا ديك دونا. برنامج كا وحا مانتا يو مرتيا لون مدانا او اسكو مقع او ميدول يعني سامي سوء مدانا فؤاد عبد الرحمن حسن oo jooga Washington dalka Mareykanka iyo mudane Fuad Cabdi Ismaaciil oo jooga Minnesota Mareykanka asaguna aan akhyaarta ku soo dhawaada Aero TV marka koowaad marka labaad mudane Fuad Cabdi Ismaaciil oo barasarana ka ah Minnesota ayaa barnaamijka ku soo dhaweynaya mudane bal marka koowaad xukuumadda iyo xisbiyadu waa maxay waxa isku hayaan ma arrimo sharci baa isku haya mise arrimo kale soo dhawow ad baad maadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa daawadayaasha arlo t v adigoo soo xilfay abroona ah iyo fuaad xasan oo saaxiibkeena aad baan salaamayaa erniyo hota waxaa la isku hayaa waxa weeyaan ururadii la furayey in la furo haddii la furona doorashada madaxweynenimada in la qabto taasi suurtagal ma tahay waqtigan jira mana la samayn karaa in xisbiyad ururo la furaa waa arrin dastuuriya oo qasaba oo 10 sanaba la sugayo of course muwaadin Soomaalilandna xaq u leeyahay inuu urur furo si uu aragtidiisa siyaasadeed ee horumarineed ee wadanka uu u taabageliyo hota arrintu waase arrin dastuuriya oo in la fura waa qasab laakiin waxa arrinta la iskaga yar maandaamsan yahay ee la isku jaakiraya waxa weeye haddii la furo juun 22-keeda waa diiwaangelintii xisbiyada dhacaysa marka diiwaangelinta xisbiyadu dhacdo November 18 waa marka madaxweynuhu in doorasho la qabtaa ee xilkiisii ka dhammaanaya tahay November 22-keedana waa marka xisbiyada laysankoogii uu ka dhacay marka haddii la furo xisbiyada oo in la rejistareeyo doorashada xisbiyadu una ay markaa bilaabato way adkaanaysaa doorasho madaxweyne inay dhacdo haddii taasi dhacdo macnaheedu waxa xisbiyadu ka urinayaan in muusan waqti ku dheeraada sii joogayo iyaguna inay shak qabaan inay soo bixi karaan iyo in kale doodu halkaas ayay taagan tahay wayahay waad maasultan kuu soo noqon doonaa fuad maxaad ku daraysaa adigu intaasi horta bismillahi raxmaan raxiim dhammaantiinba waan idin salaamayaa abrona iyo fuad barnaamijkana aad baan u mahadinayaa kolley waa sidaa dee fuad sheegay oo inta la isku maandhaafsan yahay waa intaa laakiin waxyaabaha jira ee imika socda ee dewaddanka ka socda wax ma aha la acceptable in yani aflagaadooyinka iyo kacay iyo yare hebela iyo all these things ma aha wax macquula laakiin adduunyada what goes around coming around haddii aynu dib ugu noqono waqtigii doorashooyinkii hore ee muxuu ahaa waqtigii daahir rayaale iyo kulmiya ay tartamayeen dee wixii dhacay waynu ogay oo yani iyaa reer hebelaay bay sheekadu ahay ninaa waddanka u dhalan bayna xukuma nin faqashayna xukuma all those bullshit bas marka wixii markaa muuse u maalinta uu isagu ku hadlayay de maanta luuqadiisii haddii lagula hadlayo madaxweynaha maanta jooga dee I don't think that's a problem but laakiin waxyaabaha ummadda kala kaxaynaya ee yacni dagaal ha la galo iyo xabadda isku dhiga iyo all those things anigu wax aan aad uga soo horjeeda weeye midda kale haddii marka imika xisbiyada marka la leeyahay ururada cusub dee waa waqtigii oo waqtigii baa gaaday in la furaana waa distori taasina waxay soo dhaweynaysaa in dagaalkan yacni dadka gaara ee dagaalamaya ama dadka gaara ee siyaasaddu ka dhaxaysa ay dad kale meeshii soo galo oo xisbiyo kale ay yimaadaan
oo sidan dadku u arkayo Somaliland imika dadku waxa adduunyada kale dadka qaar waxay yidhaahdaan waa wax reer waana u muuqataa marka guddoomiyihii wadani yahay halkan guddoomiyihii kulmiye yahay halkan cali waraabe yahay halkan dowladdii aad eegto yes waxyaabahaasi waa wax ay dadku odhan karaan marka si waxaasi u bedelmaan in la helo ururo cusub oo xisbiyo cusub oo soo baxa oo yimaada oo bigtureka imika jira bedela waa lagama maarmaan waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay taasi inay dhacdo marka waan idiin soo noqon doonaa halkaasaan imika waayahay barasare fuad cabdiismaaciil baan kusoo noqon doonaa waxaanu daawanay madaxweyne guddoomiyaha wadani ciro oo aad maalin dhexdaasa hadal aad u xajimaysan ka hadlayay runtii kuna nuuxnuuxsanaya inaan suurtagal ahayn in lasoo kala hormarsiiyo furitaanka xisbiyada iyo doorashada madaxweynaha marka sidee lasu qabadsiin karayaa rabitaanka xisbiyada iminka jira iyo ujeedada xisbiga xaakimka kulmiyo uu wato iyo inaysan dagaal ama dhibaato dhicin sidee lasu waafajin karaa waad mahadsan tahay abrone horta dowladnimadu waxa weeye mishiin baabuur oo socda oo bir walbaaba shaqadeeda si efficientia oo heer saraa u qabsanayso marka gaariga mishiinkaasi dee bir walba sideeda u shaqaynaysa shaqadeeda qabanayso gaarigaasi gaari mishiinkiisu shaqaynayo oo long term soconaya wey horta waxyaalo badan baa dalka ka khaldan oo ah mishiinkii baanan weli si fiican u shaqaynay spert partiyo badan baa gaboobay qaar badan baan weligood shaqaynayn dhibaato badan baa jirta dastuurku inuu qorayo 10 sanaba in la furo xisbiyada waa wax dastuurka ku qoran qof walba ogyahay ucud iyo wadani iyo kulmiya iyo ucud dhammaan waxay ku yimaadeen 10 sane markii la gaaday furiddiiba jaanisaleen ay yimaadaan marka wax laga filayay inay dhacayso weeye marbaa madaxweynuhu dhowr bilood ka hor sanad ka hor miyaa soo yartuur xisbiyada waa la furayaayo qaylo yar baa la yar aamusiiyeyo demis yar baa la sameeyo dadkii malaha waxay ku seexdeen xisbiyadii dee sidaas ayaa lagu daynayaa way dhici lahayd wayna ahayd inay qabsoomto ta madaxtinimada iyo ta xisbiyada la furayaaba oo haddii guddi independentiya jirto oon xisbi ahayn oo degaan kastaaba u doorashadiisa qabanayo waa lays agwadi lahaa oo tan xisbiyadana tiyo la furayo awood dhaqaale iyo mid tayaba iyo dad iyo waa loo heli lahaa inta madaxweynahana lagu sameeyo ma jirto oo dadkii badankiisu ma shaqeeyaan fadhi kudir iyo huhaamiranba waqti hayaan waqtiga ugu badan in planning bay u baahan tahay dowladnimaduna oo yacnihi business yar ama iskuol adaata ama any institutiona waxaa laga sii balaangareeyaa sanado soo socda 5 sane soo socda 10 sane soo socda waxoogii balaanada la sameeyaa oo imka la siiliya waxaad moodaa waxaas ma jiraan maadaama waxaasi jirin waxa weeyaan reactionka wuxuu dhacayaan kolba marka dee last minuteka u dambeeya lasjiidanayo sidii dan lagu heshiinay waxaan qabaa anigu oo somalilandna danu ah oo la yacnihii dadkana qaranku suu sii jira doonaa horta xisbiyada in la furo waayo sidaa fuad ka dhawaajiyey magac badan iyo qurux badan bay ku tahay dastuurkiina waa jirayaa marka doorashada baa xisbiyada la furo madaxweynuhu waa shaqsi in lagu dadaalo sidii doorashada madaxweynuhuna u dhici lahayd in la sameeyo laakiin waxaad yar moodaa marka waa ega jira in wayna isku dhacayn marka waxa u haboon dadkan reer Somaliland sidaa uu fuad sheegayay dad badan oo inta adduunyaduna aaminsan yihiin waxyaalaha magaca iyo sharafta Somaliland hoos u dhigayana ay tahay mar walba dadkuna tuhunkoogu yahay hal reerun baa meeshan leh sidaa daraaddeed dee taasi qadarin iyo horumar badan dalkeenna uma soo wado waxa u soo wadaya in kursiga madaxweynenimada inla qanciyo la liqo oo la yidhaahdo okay horta inuu wadani soo baxayo iyo inuu ucud soo baxayo inuu kulmiyo inuu soo baxay xitaa lama hubo hode xisbiyada marka la furo waa nin walba
hoggaankiisa iyo mabdiisa siyaasadeed siduu shacabiga uga iibinayo. Marka wax garanti oranaya wadani waa harayaa, laakiin kulmiyaa soo baxaya ma jiro. Wax oranaya kulmiyaa soo baxay, cid baa soo baxaysa, wadani maa haraya, ma jiro dadku waa doorashada. Marka in laga shakiyo maaha. Laakiin waxa muhiima dastuurka in la fuliyo, in la fuliyo chance la siiyo muwaadin kastoo Somaliland oo damac leh inuu xisbi furo inuu chance helo. Waayo 10 sanaba marba la sugaa. Haddii taasi dhici weydo oo madaxweyne doorashadeeda la qabto, doorasho dambe oo baarlamaan, doorasho dambe oo xisbi furidina way adkaanaysaa. Markaa rajada waxay ku jirtaa in xisbiyada sideeda loo furo, la iskuna dayo xitaa 13 November madaxweynenimada hadday dhici weydo, bil in lagu daro, bil ama 2 bilood lagu daro oo December markaa la qabto madaxweynenimada. Way waad maasantahay Fuad, ayaanu imanaya Fuad Cabdixasan. Adigu xisbiga Wadani ayaad ka tirsan tahay sida aan qabo runtii. Wadani iyo Ucud waxay aaminsan yihiin in iyaga arintooda la bashiishinayo ama arintooda la doonayo in la baabi'iyo sababta loo furayo xisbiyada, dad badan oo kalena way la qabaan arintaasi. Su'aashaasi iyo su'aal kaloo ku laran oranaysa, xukuumaddu maxay u qaban laadahay xilka doorashada madaxtinimada? Labadaas arrimood bal annagay daawadayaasha bal nala wadaag waxaad ka aaminsan tahay. Okay, horta muxuu ahaa abronow Wadani kama mid ihi oo Wadani waanu kala tagnay waqti hore, si siyaasadana waanu ku kala tagnay, siyaasad baanu isku fahmay. Taasi waa ta tala leeyahay waxaa la doonayaa in meesha laga saaro Ucud iyo Wadani. Taas anigu ma aaminsani. Ucud iyo Wadani waa laba wadaa, waa laba xisbi oo muwaadiniin oo wadaniyiina oo reer Soomaaliland, cid ka saari kartaana ma jirto. Laakiin iyaguna waa inay ogolaadaan inay tartanka xisbinimo ka qayb galaan. Waxaa meeshan yaala anagu annagaa doorashada gelayna 13 November annagaa doorashada gelayna labadayada xisbi iyo xisbi xaakimka iyo xisbiyada soo baxa ee ururada kasoo gudba doorashada geliya. Ta laysku haysta hadda waa taa. Laakiin anigu taan aaminsanahay waxa weeye in la furo taa xisbiyada doorashadiina ay galaan xisbiyada cusub. Taasan waxaan aaminsanahay. Haddii ay taasi dhici weydo, yacni mid kaloo horaa jirtay oo aynu taariikhda aynu xusno in loo baahan yahay, markii Riyaale iyo Kulmiye iyo gruubkaasi ay murmayeen, dee waxay iyagu galeen Kulmiye iyo muxuu ahaa Ucud waxay galeen iyaga oo sharcigoodu dhacsan yahay. Taa aynu ogaan sharciga waqtigoodii iyagoo dhaafay ayay galeen doorashada, because markaa waxay ahayd sideexeegana xeega ku noqotaa ilkana ku nabad galaa. Daahir Riyaalana wuu ogolaaday markaa madaxweynaha markaa joogayna wuu ogolaaday inay iyagoo sharcigoodu dhacsan yahay still ay galaan doorashada. Laakiin ma ahayn yacni wax sharciyana, waxay ahayd wax lagu kala badbaadinayay ummadda Soomaaliya. Laakiin maanta way adag tahay, dowladdii waqtigii ay joogtay ma joogto, rukumo adag bay hadda ku joogtaa, dhaqaalihii bay haysaa, yacni constitutionkiisi iyo wixii institutionadii oo dhan iyo wixii way dhisan yihiin, nabadgelyadu way sugan tahay oo cid sugi karta waa la hayaa. Marka in yacni anigu waxaan aaminsanahay in xisbiyada cusub ay galaan doorashada, taas oo ummadda Soomaaliland u ah badbaado iyo sharaf, because waxaan tuhun ka jiraa meesha ka baxaya. Midda kale, haddii aynu eegno yacni sida ay maanta wax u socdaan, it is bad. Yacni xisbiyada mucaaridka waxay kaga dhigtay maalin doorashada lagu dari maayo. Madaxweynaha weli kamaynaan maqal ama dowladda iyo gruubka madaxweynaha kamaynaan maqal doorashada dibaa loo dhigaya. Haddaysan noqoto oo loo dhigo, bal tusaale yar baan siinaya, hadday xataa dhacdo in case gudoomiye ciro markuu golaha baarlamaanka joogay 5 sana la doortay, wuxuu fadhiyey 12 sano, 7 sano oo extra abuu fadhiyey.
cidna kamay hadal cidna may damqin maanta isaga in laga kororsado waxay u damqayso yaanu garan maayo madaxweyne waroo kalena waa loo soo kordhiyey oo waynu ognahay taa laakiin taasi excuse maaha daahir rayaala loo soo kordhiyey ama siiraanya loo kordhiyey anaha layi kordhiyo that's not reason maanta dowladdii way ka awood badan tahay way ka waddankii uu ka dhaqaale badan yahay dhinac walba maanta waynu aad baynu uga sarraynaa in doorashadii waqtigeedii la qabtaa waa lagama maarmaan waanan aaminsanahay waxaad adiguba soo martay ee aad 7 sano ku fadhiday yani kordhin de maanta inaad ku oydaa xaq maaha laakiin fadan markaas degdome baarlamaan buu ahaa munan ahayn musharax madaxweyne muusan ahayn marka way kala duwan still maalintii miyuu yidhi warwaan meesha xilkii wuu iga dhammaaday anqabto doorashadii hala qabto no he did not wuu iska fadhiyey that's the difference waya waa kugu soo noqon doonaa bara sare waxaanu imanaynaa waxaanu daawanay saxaafadda oo lasu marinaya hadallo deelqaafa cirro oo ka hadlayo in dhallinyarada ay xabadaha isu dhigaan oo ay dagaalka diyaar u noqdaan faysal cali waraabo oo leh muuse bixi xarshin baad ku noqonaysaa maxamed kaahin oo ka hadlayo 49 baa dib loogu noqonayaa arrimahaasi marka la maqlo dadka oo yani siyaasadda oo darasa na ay wax ka falanqeeyaan maxaa soo baxaya halkaysa wax u socdaan soo dhawaan mar kale waad mahadsan tahay mid baan ku yar noqonayaa taa badbaadada in doorasho waqtigeega la qabtaa waa muqadaso waa dimuqraadiyadda waana dowladnimad waxay muujiso maan waan ka daalnay 2 sano madaxweyne u kordhiya kabacdina 7 sano markuu dhammaysto uu doorasho qabtuisa ma shaqaynayso waxaa shaqaynaya in xisbiyada la furo ururada 22-ga marka la furo as soon as possible loo qabto doorashada inay galaan ururadu xisbiyadii ururadii xisbiyay isku bedela soo baxa in ay doorasho madaxweyne galaan bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood for technical reason dib loogu dhigaa ma weyno 3 bilood waxba maaha markaa ugu badnaan 3 bilood haddii doorashada madaxweyne dib loo dhigo waa la geli karaa taasaan hota kaga baxay tan baalxooftada reer xamurku yidhaahdaan tan kelmadaha kulul ee la isdhaafsanay horta dee qarankani 5 qabiilo Soomaaliland degan oo dhan baa wada cid gaar u leh oo cid gaar oo dee bahasha rogaysa ma jirto hadday jirto dowladde ma nihi cid rogi kartaa walaa qabiil Soomaaliland kamida walaa shaqsi Soomaaliland kamida oo dowladnimada Soomaaliland rigadiya ma jiro laakiin waa balxofta siyaasadeed iyo laakiin dee way iska dhacdaa hadallada kululna oo maraykankan aan joogno dee madaafiic unbaan laysla dhicin madaafiic iyo hubkii waaweyna unbaan laysla dhicin laakiin hadalladaas xanafta leh aad ba ugadayn inkastoo shacabka sii kala fogeeyaan oo dadka sii kala fogeeyaan way sii kala fogeeyaan 94-kii dee dowladnimada Soomaaliland may dhowr sana bay jirtay 93-gana waa la'aa dowladnimo lagu dhawaaqay 94-kiina dagaalkii sokeeyaan dhacay weli dadku jabhaday ahaayeen hubku qabiil walba gacanta ugu jiray horta 94-kii iyo tani tiimaha oo markaa wax suurtagal maaha qaxidna dee waynu dheregsanahay oo umalayn maayo kuwale waa la qaxayaa ma siyaasiyiintu hargeysiya berberiya burciya boora masha dabaqiyada ashadane habeenkii loo casho tago fiidadkii laga sheekayay inay sii jirayso u malayn maayo marka dab laguma ciyaaro waxaana afrikaankan waxaa lagu xantaa sida dowlad loo burburiyo way yaqaanaa laakiin sida loo dhisa way adag tahay aad bay 30 sano inagu qaadatay ina halkaa la joogo marka u malayn maayo inay tahay wax meel fog jira laakiin iska baal xoofta unay tahay oo iska laakiin waa dhici kartaa in ay abuurto xasaasiyad yaro shacabiga oo loo kala baxo tribal line oo muraayadii qabiilka la xidho dee loo kala baxo tribal line taasina dhibaato badan bay nagu yeelanaysaa dowladdii Soomaaliyeed aynu kala tagnay way soo qweeyay awoodsanaysaa iminka doorashay galeen dhaqaaluhuugii IMF-ti dhaqaale badan bay iminka siisaa
ciidamada turkiga iyo elektriya lagu barabaray baa soo socda oo badan baa jira. Marka xitaa fikirka odhanaya dagaal baan dib ugu iyo waxaasi negative staffkaasi xitaa qaas security-ga Somaliland ayuu halis gelinaya marka in laga korob wayahay. Fuad Cabdi Xasan, isla qodobkaasi haddaynu dib u eegno doorashadii hore ee Muuse Biixo ku soo baxay, iyada lafteeda waxay abuurtay ama xaquuqday xasaasiyad iyo colaado hore ayaa dib dadku u xasuusteen. Waxaa jiray kala ismaandhaaf, waxaa jiray in la kala aamin baxay, arrintaa weli way jirtaa. Maanta haddana dib baa arrintii gurbaanka dib loogu tumay. Adigu sideed u aragtaa hawshaasi? Wallaahi horta way adag tahay oo hawl adag weeye. Markii waqtigii doorashadaasi socotay, yacni waxyaabo badan oo aan runta laga sheegayn baa jiray. Intaanay doorashadu dhicin, dadku way wanaagsanayeen oo bay xusbi baa loo kala fadhiyay. Qabiil may ahayn, bay xusbi bay ahayd. Markii doorashadu socotay, habka loo soo gudbinayay ee dadka loo gaarsiinayay codadka iyo dadka codeeyay dadka banaanka jooga ee ka joogeen goobta joogin sida loogu soo gudbinayay ayaa qaldanayd. Always anu Mareykan baan joogay markaa, waxaan ka mid ahaa madaxda sare ee Mareykanka. Waxaa loo odhan jiray haa burco innagaa ku badinay, muxuu ahaa ceerigaabo innagaa ku badinay, taasoo beena markaa moogtay oo ummadda loo soo gudbinayay. Marka dadki waxay isweydiiyeen waad badiseen oo halkaasaad ku badiseen halkay wax ka qaldan. Laakiin haddii doorashada loo samayn lahaa sidii imika doorashadii baarlamaanka go'aanka uun lasoo saari lahaa, halkaa wax may gaarin. That was the problem horta taa keentay. Waana la kala fogaaday after markii lagu dhawaaqay doorashadana, aad iyo aad loo kala fogaaday. Runtiina dadaal fara badan waan ka galay anigu, dad badan oo kulmiya wadaniyana waanu ku kala dhimanay arrintaa, in aflagaado iyo buuq iyo rabsho iyo la dhaabuuro oo dad gaara lacaayo oo something like that. But maanta haddana tiibaa iminka dib u soo noqonaysa, yacni media waxaad arkaysaa in la kala tegayo oo yacni aan dowladnimana baa laga hadlayn, ee qabiil laga hadlayo oo ay yacni reer gaar loo caayayo oo laleeyahay hantidii qaranka ay dhacaan sidan weeyaan, waxay bay wada qaateen, xukunkii bay wada haystaan, all those da. Laakiin afxumo nabaddu way fogeysaa, colaadda wax kama tarto. Waxaan arkayay shalay warqad lasoo saaray oo laleeyahay waa la mudaharaadaya oo xusbiga wadani iyo ucudo wada jiraa mudaharaadaya. I have no problem, waa xaqay leeyihiin inay mudaharaadaan oo ay nabadgelyo ku mudaharaadaan. Laakiin su-aasha meesha taalla ma kontrooli karaan weeye crowdka imanaya ee cid walba leh, ee nin gaajoonaya leh, ee miskiina, ee nima wax xidhaa haysta haysan, ee suuqa camiran lasoo dhex marinayo ma qaadi karaan damaanadooda inaanay dadkaasi waxba sameyn? Haddii ay sameeyaanse oo ay wax boobaan oo ay wax dhacaanna ma waxa dhici doono we know. So haddaba intaana wax falin ka fiirsa la yidhi moogta, arrintaa in aad looga digtoonaado ayaan aad u jeclay. And the other side, wax yar wala, and the other side iyaguna dowladda ama xusbiga kulmiye xusbi xaakimka iyo dadkii doonayay gruubkii doonayay xusbiyada inay furtaan iyaguna mudaharaad bay diyaar u yihiin, ay ku meel marinayaan tooda. So bal labadaasi halkii ay isla gaadhaan yaan eegaynaa, laakiin sida ay wax u socdaan weji wanaagsan hadda maaha. Wayahay gabagabadii barnaamijkeena barasare Fuad Cabdi Ismaaciil, bulshada awdal runtii ayaan doonaynaa bal inaynu wax ku ogaano kaalinta ay ku leeyihiin howlahan socda. Xaggey kaga jiraan dadkan isqardoofaya ama dee colaadda ku baaqaya iyagoo kuma jiraan? Xaggey ka soo gelayaan hawshani? Bal soo dhawow. Meel muhiimay kaga jiraan, ama gobolka awdal ha noqoto, ama sanaa ceergaabo iyo sanaa iyo sooliyo ha noqoto, iyo gobolada kale dalkuba, oota qof kastuu Somaliland muwaadina meel weyn buu kaga jiraa. Weliba qolooyinka eliitkee talada dalka haya, ama odo hadday noqoto kuwa dhaqanka, kuwa siyaasadda, kuwa aqoonta sare leh, qof walba meel baa kaga aaday. Ree awdal saad sheegtana aad bay ugu muhiim tahay inay arrintaa ka qayb galaan oo si dhexdhexaada oo wadaninimo qaran ku jirtana uga dhex galaa.
de waxay sameyn karaan horta mid weeyaan always-na dawladnimadu waa muhiim waxay dawladnimadu dawladda waxa muhiim ku tahay oo lagu kala baxo waa sharciga sharcigu haddii lagu kala bixi waayeen oo dee aynu la jiifiyaa iyo la joojiyaa banaanaanana jiritaanku ma jiro inay sharciga isku dul taagaan oo ay taladoodu tahay dastuurku muxuu leeyahay dastuurka uun laga raaco shidaal qaado uma daylbaxdaana waxaad ku garataa dastuurkay ka shidaal qaadaan dastuurkeenu wuxuu leeyahay 10 sanaba waa in la furaa xisbiyada qaran ururo la furo si xisbiya qaran u noqdaan 3 xisbi qaran baa jira ururada marka la doorto 3 keliya ayaa jiri karaya 3 ayaa talada madaxweynenimada u tartamaya dastuurku sidaas u leeyahay iyaguna taa unbay ku dhaqmayaan technicality-ga kale sidee loo isku horeysinayaa sidee loo isku waafajinayaa waa wax u baahan gorgortan iyo wax u baahan isku tanaasul laakiin fundamental wax weyn November 13-keega waa in madaxweyne la qabto June 22-keega waa xisbiyadii la diiwaangeliyo xisbiyada waqtiga la diiwaangeliyo doorashada waqti ma jiraya sidee wax looga bartaa inka dhibaatadanina haysata ee last minute-ka uun in wax la bedelaa institutionna dawladeed ma la samaynayaa oon siyaasi ahayn ninku mabduu doono aaminsanaan karaa foodka ciduu doona wuu rida karaa laakiin independentia oo ka shaqeeya arrimahan doorashooyinka ee mar walba aynu isku khilaafayno waa in wax laga barto waxa la yidhi haddaad action samayso doing something over and over and over again and expect different results what kind of insanity haddii aad wax samayso the same haddaad dhadhaarka waxaad ku karinaysa wax bedesho maraqu wali waa sidiisu laakiin maraqu isbedelaya markaad flavor ku darto wax kala duwan ku darto resume cusub qaadato maalinba wax ku barto dhandhanku waa sii bedelmaya marka taladu waxa weeyaan in dastuurka reawdo tusaale u noqdaan dastuurka ka duulaan dastuurkana arrin kugu noqdo waayahay Fuad Cabdi Xasan gabagabadii isla su-aashaasi labadiinaba hadalkiina waxaa ku jiray caalamka ama dad badan waxay u arkaan Soomaaliya inay dad gooni ah ay maamulayaan halkee markaa awdal ay kasoo gelaysaa maamulkaasi soo dhawow okay horta maamulka guud markaynu eegno maamulka guud yes way ku jiraan oo yani waa deboba madaxweyne ku-xigeenkii laakiin madaxweyne ku-xigeenku de wax awood u leeyahay ma jirto waan ognahay awooddiisa ayaa lamid laga dhigay yes way jirtaa in ay dadku aaminsan yihiin taa in yani cid gaarhi ay waxan manaaficeeda iyo dowladnimadeeda ay wado laakiin maalinta ay wax qadhaadhaadaan ee ay halka maanta ay wax marayaan ay wax maraan waxaa la soo eegaa reer awdal waxaana lagu yaqaanaa reer awdal inay nabadgelyo iyo dhexdhexaadnimo iyo sidii wax lagu badbaadin karo ay always ku badbaadiyaan laakiin mid aan anigu reer awdal lahay waxa weeye waxa la badbaadiyo ma xuma laakiin xaqiiqada iyo realitygu waxay yihiin iyo sharcigu wuxuu sheegayo in wax lagu badbaadiyo waa lagama maarmaan maantana iyaga ugu dhow ciddii maanta meesha ay sida ay wax u socdaan ciddii maarayn lahayd ee hawsha badbaadin lahayd waa iyaga iyagayna u taalaa markaa sidii ay waxaa u badbaadin lahayd ee hawsha micnahaagu ma waxa weeyaan reer awdal markuu dhib dhaco waa hangool oo maalintu dhib dhacoun baa loo baahanyo inta kale looma baahno miya now ha maroorin afkayga now mar haddii manfaca dowladnimo mar hadday tiri dad gooni ah loo tirinayaa maalinta wax dhacaana reer awdal waa loo baahan inay wax badbaadiyaan marka labada arrimood sa isu qabanayaan fado okay waxay isugu kaa qabanayaan adigu sidaa doonaysa inaan kuu idhaahda maaha waa gartay yani adigu sibaad wax u doonaysaa abrolo laakiin sidaa wax maaha aye okay reer awdal waa ka mid dowladda waa ka mid waxqabadkii dowladda iyo waxtarkii dowladda intaba yes yayna ku fadhiyin kursiga madaxweyne laakiin madaxweyne ku-xigeen bay yihiin ani waxyaabaha dadku anay ogeyn ma kuu sheegay ciidanka markaad eegta taliyaha ciidanka
أبان دولها عيدن كحوك الدلك سمال الله نتسوا وا ونرعى وضلع أوكي وزيرك الجناح سيا ونرعى وضلع a lot of things or an ku sheegi karo 1 by 2 2 3 4 quarter character way wa commit monthly your wax qabadkii wadanka laakin picture ku sidoo umuuqdo iyan ahaynta okay marka dibaata timaado yes wa dadkii Somaliland ka ahaay dadkan kala furdaamay laha kanana furfuri laha laakin anigu sidaa u arkayse han goolkii aad leedahay I don't see that pictures. What danka wax lale wadale oo Somalilandara oo wanaag iyo karaamada iyo sharafta ka shaqeeya always na looga bartay taa. Adoon ma soo tahay en Barasaraf waad Cabdi Ismaaciil maxaad ku soo xirsa baaqaaga u dambeeyay muxuu yahay? En waxaan ku soo xidhayaa en horta siyaasaddu heawdal anfaca Somaliland CDI hayd inay u helaan uma helaan waa xaqiiqada jirta uma helaan in sababtuna noocyo badan ha ahaatee manfucna waxa laga wadaa shaqo abuurka waxa laga wadaa caafimaad horumarinta waxbarashada caafimaad anigu sida hadda Fadma aaminsanayo in shakhsi meel qabsada wasiir ama gataliya ama waa isaga shakhsiga uu baan faa'iisa dibaatada Soomaali haysatay iyo Somaliland haysato dhana weeyaanu yaani in shakhsi ma shakhsigu ma laakiin institutions iyo horumar dal oo go dadko dhan taabanaya ayaa ka muhiimsan ka gobolada oo dhani way wada leeyeen soo riyadna way tirsanayaan wax badan inuu jiro oo dhaba in marka ma aha wax in laga leexan karayo taladu waxa weeye in si Soomaaliland uu qurux badnaato si Soomaaliland horumar u gaarto oo anigu waliba fuad ahaan ku jira dadka Soomaaliland aaminsan aad iyo aad aaminsan aad iyo aad aaminsan waxay quruxi ku jirtaa in xisbi ururada la furo waxay quruxi ku jirtaa nin kasto oo group kasto ama gobol kasto oo doonaya qaranka Soomaaliland inuu maamulo oo wax ka bedelo siday wax yihiin oo mana oo doonayay in wax baa inay sida wax yihiin si ka fiican noqdaan horta waxay ku soo bixi karaan opportunity la siiyo ah in ay in xisbi ururada la furo midna waan leeyahay shacabka reer Soomaaliland iyo cid kasta oo ina maqlaysa kuwa xisbiyada imika jooga iyo kuwa soo socdaba talada ugu weyn waxa weeyaan war sidee ayaa loo doortaa hoggaan buu dalku u baahan yahay Soomaaliland Soomaaliland wuxuu u baahan yahay hoggaan hoggaan dadka ku wada cadaalad hoggaan dadka horumarka wada oo halka horumarka waxbarashada dugsiyada Soomaaliland iyo jaamacadaha hadda imika eegto yani wad qoslaysa yani wax quality iyo wax horumar waa ay ubadkeen mask mentality ga ay imika leeyihiin ma yeesheen haddii in waxbarashada ubadkeenu ay heer sare tahay fiican way bedeli lahayd mindset-ka dadka maskaxdooda way bedeli lahayd caafimaadkooda marka waxaan oran lahaa hashareysanina ururada in la furo waxay idin siinayaan opportunity badan iyo dad badan oo layka yaabo inay waxa aad dareem garaynayso iyo visionkaagu u yahay inay la align garoobaan way la mid noqdaan sidaa daraaddeed soo dhaweeya in xisbiyada la furo waayo waa the story doortana ku doorto qof walba aragtidiisa iyo aqoontiisa uu dalkan ku horumarinayo muraayadan qabiilka ah ee travel lenses kana inay laga koro weeyi oo laga fogaado weey taladaydu waxa weeyaan ururada inoo fura doorashooyinka inoo qabta dalkana better leaders ka fiican kuwa imika jooga oo ka sii horumariya haynu dooran waa maasin abdulmasta mudane fuad abd xasan soo dhawow gabadhi okay ha kullay de wax intaan oran lahaa waa intaa already fuad ka dhameeyay laakiin waxa weeyaan ururada in la furo hal la furo de urur baa la furayna an maana kala ka dambaynayna shaqayn mayso laakiin waa in ay dhalinyaradu la yimaadaan oo ay keenaan waqtigoodii weyn maanta ninkii Somaliland ku dhashay maalintii lagu soo noqday maanta waa dhowr iyo soddon jir waa dadkii talinay marka waxaan kula talin lahaa dadka dhalinyarada ee aqoonyahanada ah inay iyagu intay ka baxaan qabiilka ay la yimaadaan qofkii hoggaamin lahaa
ee wadankan horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo cadaaladiisa iyo dhaqaalihiisa ka shaqayn lahaa, iskuulada, waxbarashada, caafimaadka, all those, ninkii wax ka bedeli lahaa inay iyagu keensadaan. Odayaashan toddobaatan jirka ah wax alla wax ay kuusoo hayaan ma jirto. Yaa ree hebel bay meesha ku yimaadeen? Yaa ree hebel ayun baa la soconaysa marka? Yaa ree hebelayda intaynu ka baxno aynu aqoon iyo yaa ina wadi kara as Somalilander aynu ku doorano shaksiyaadka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeena maanta. Martina inagu ahaayeen Fuad Cabdi Cabdiraxmaan Xasan iyo Fuad Cabdi Ismaaciil oo labaduba ku nool wadanka Mareykanka, Minnesota iyo Washington. Dhammaan akhyaarta qiimaha leh ee online ku jirtana waan salaamaynaa. Akhyaarta idinkana waxaan idin leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Thank you.